mustafa xasan khaliif oo ka mid ah odayaasha waxgaradka ah ee beelaha madhibaan ee gobolka saaxil ayaa xaal ka bixiyey hadal uu sheegay inuu deelqaaf yahay oo nin la yidhaahdo caydaruus maxamed duuxo ay isku beel yihiin uu kula kacay nuur cali dhimbiil oo ka mid ah odayaasha waxgaradka ah ee beelaha muuse dheriye. waxaanu mustafa xasan khaliif sheegay inuu labadaasi odayba aqoon buuxda u leeyahay hadalka lagula kacay nuur cali dhimbiilna aanu ahayn mid uu qalmo, isagoona sheegay ka beel ahaan inay xaal ka bixinayaan arintaasi, isagoona ugu baaqay ninka la yidhaahdo caydaruus maxamed duuxna inuu arintaasi ka waantoobo isla markaana aanu dib ugu noqonin. bismillaahi raxmaan raxiim. anigoo mustafa xasan khaliifa oo ku hadlaya magaca beelweyn tamadhibaan, waxaan xaal iyo boojis ka bixinayaa hadalka ka soo yeedhay caydaruus maxamed duux, ninkaas sheeganaya ugaasnimada ama meel lagu cadaama saaray ma garanaye. nuur baan xaal iyo boojis iyo in allaaliya intii maqlase hadalkaa ka xanaaqdayba xaal iyo boojis baan ka bixinayaa. teeda kale wuxuu yidhi utaangan arrin buu kenya ka sheegayo, kenya labadoodabu ay ugu wada yimaadeen aniga nuur iyo nuur cali iyo caydaruusba. nuur cali wuxuu taagnaa ilaa markii aan arkay nin muusa baan ahay. caydaruus waa ninka marna yidhi waxaa lahay kuul maxaa saleebaan ogaadeen, marna yidhi waxaa kuul carre siciid galxajis, marna na geliyey hawiye, labada keeba waalan. waxa weeyaan labadaba aqoon baan u leenahay, xaal baanu ka bixinay kelmaddaas nuur, waa xaal boolojiis baanu ka bixin anagoo magaca ku hadlaya beelweyn tamadhibaan dhammaantaya. caydaruus maxamed waxaan leeyahay waa laga warhaya somaliland oo kaa warhaysa, puntland laska sharaxday waa la ogyahay, xildhibaanimadaad ku soo gowday waa la garanayaa. ma nuur baa waalan mise adaa waalan? markaad boqol qolo iyo marba meel isku qaadaso, adoo guryihiina ka dhistay hergeysa, haddana puntland iska sharaxsaa. waxaad wadada laga warhaya jooji qaranka iyo somaliland ha ceebayn, ummadda ilaahayna afkaasu gelin. halkaa waa ku ekooban ku caydaruusna waxaan leeyahay maadaama uu taagan yahay nuur cali, anigu muusaan aho magacii muuse ku hadlaya, de waa nin karaamadiisiiyo nidaamkiisa wataa. adoo haddaad arrin hayso magaca madhibaanta ku hadal hawshaada halkaa ka bilow, kolba nin aan waxba kaa qabanno sharaf iyo karaamada aad ogtahay. nuur cali dhimbiil wuxuu ahaa la waad ogtay, kiiniyala waynu wada joognay, bambaasina waa wada deganayn. adiga iyo nuur baad si fiican baan idin aqaanaa anugu, hadalkaasna waad ku khaldantay aad samaysay. nuurna annagaa ninkaa mas-uulka ah aad ku khaldantay, xaal iyo boolojiis ba siinay. kanna waa dad wada dhashay oo ehela oo iskuul maabtiya habl wadaag meelana ma kalmaan ma karayaan, waxaanaad waddo jooji. maxamed cabdilaahi soo fadhiistay Star TV berbera. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. dahabshiil, hawl fudaydyahaaga maaliyadeed.